السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلشدة الصومالية إن وحر الملك استادون كدافيه سكتشوكتان وانيد السلامية فاملقة دالمريارة يهود الداهير أياه وحي صوبان ديجين قيمها فاملقة دميسترن أوليها ينلشة دردكيدة شعني جيدة ملقها إليه دهي مركة فاملقة النقضو مد دميسترن ويسود إليترن يا سلام ووليبا وداده هنا إياه نلاشا معان كيدا ده فاملقان شعنقا قروح ده بدن لي آذيا بيسو وفرين قروح بدن وديري فاملقا ده قيمها قويسكا كعيارة دولكا جيتشي ده ووليبا جيلا إياه شعايلان جيرين فرحادان جيرين سلامات كل عفان تنكا كلي مجتمع صومالي أياه كما تكل القديسن أمارتي كلا دوان كبحيي فهم لقب قرحة طنان له هرتو ميدا كوباده رقا صوماليه وآي سودا ويين كنا فرحين شعنقا يمي القها ليهين إنك استوقار كميدا آي كما مسيري بفهم لقل دانكا كلي هوينك صوماليه أياه قبيها بكوكا لقيب سمي فهم لقب دال مريره يهودا ير أي دادهين ير dumarka qaar kamida waa ay aan baareeyeen heer dalmar iyagoo ku sababeeyay hee wamida koobadi waxay dhahayn dalmar yar waa nin guur badan waxa uu jecel yahay guurka badan waxaanu la leeyahay caruur badan oo laba dumar badan u dhaleen marka ragga Soomaaliyeed ayuu nagu diraya si guurka ay u badiyaan oo caruur badan u dhalaan mid labaad gabadha huuda laftigeeda ee uu qabo marwo waa marwo ilmo hore dhashay imikana uurka mid kale ayay ku sitaa marka maxaa u diiday inay xidato maryaha lagu yaqaano dumarka marwooyinka waa sida iyagu hadalka u dhigeen aniga ma haaka halka dumarka kalena ay u qushuuceen shacniga milgaha sharafta wanaaga ka muuqda qoyska ay daadihinayaan dalmaryare yahuuda iyagoo tabtii hindiga waa filimada hindige u niyaystay noloshaasa macaan oo kale inay heleenba salaamaad kul caafaan si kastaba ha ahaatee dalmaryare ayaa waxaa noqonaya nin jecel qoyskiisa isagoo mas-uuliyaddiis qoyskiisa ka soo baxay guud ahaan dan walba dalmaryare waxa uu dhalay shan ciyaal ah iyo iminka mid kale uurka loogu sido marka laysu geeyana waaba lix ciyaalba dalmaryare waxa uu soo guursaday laba dumar oo hore u ciyaal u dhalay gabadhan iminka u qabaana laba caruur ay u dhashay waana gabadhii saddexaad dalmaryare waa nin jecel inuu guur badan sameeyo oo dumar badan guursado waana sababta dumarku qaar ay uga hinaaseen ee cambaar dusha uga tuureen dalmaryare waa nin faraxsan mar walba oo dabeecad wanaagsan oo qosol jecel salaamaad kula cafaan waana fannaan ka madax bannaan qabyaalad cufi iyo isku dir isagoo xaflad kasta oo looga yeedho si wanaagsan uga tumo oo aan cusurinima ku jirin gunti iyo gebagabadii sidee faamligan wanaagsan u aragtaa sawirada ay soo bandhigeen farxad iyo reereenta ay ku nool yihiin sidee ayay kuula muuqdaan haddii se lagu dhaho la tali faamligan wanaagsan oo talo wanaagsan sii maxaad kula talin lahayd adigoo si bilaa turxaan u hadlaya sidoo kale markii aad ku aragtay sawiradan quruxda badan iyo faamligan farxadda ka muuqata iyo shacniga iyo milgaha ay leeyihiin ee kugu horreysay baraha bulshada aad ku aragtay maxaad dareysay maxaad niyaysatay maxaadna iskiri ku dhaqaaqi mitadaa adigoona runta ka sheegaya qalbigaaga waxaa ku jira gunti iyo gabagabadii su'aalaadka iyo qaabka aad uga soo jawaabtaan mid ayaan isi dultaagi doona anigoo daaka saalax askara fadlan haddii sabskraib aanad hore u saarin kanaalka iminka saar si aad ula socoto muuqaalada xiisaa leh aan soo wado barnaamij daadihiin waa anigoo daaka saalax askara انتهينا برنامج كم مدلمة ده كل اقدامي توني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.